mid waliba waxa uu ku sheega inta xabadood ee uu ku dhuftay marxuumiinta Allah u naxariistay nin kastaba meesha ku sheega Shucayb Maxamed Faarax waxa uu sheegay saddex xabadood inuu ku dhuftay marxuumiinta si wada jir ah oo labadooda uusan midna u qasdin oo si wada jir ah ugu furay ayuu sheegay Shucayb mid mid maxkamadda horteeda markii loo istaajiyay inayan galin dambiga loo haysto waxa wax laga sheegay oo la duray oo saaxiibka Cali Xalne uu sheegay 121 xarafka C iyo xarafka D oo sheegaya si toos ah u sheegaya soo bandhigida xaqiiqooyinka dhabta in la soo bandhigo xilliga darasiga koobaad la joogo waa la soo bandhigay cadeyn cad aan maxkamaddu soo bandhignay maxkamaddu waa ku qanacday cadeyntaas waxaa koow ka ahaa koow waxaa ka ahaa qiraalkii ay ku qirteen maxkamadda horteeda weliba laba jeer oo kala duwan oo kala fog oo laba bilood u dhaxaysa mid walba ay qirteen oo maxkamado kala duwan ay ka kala qirteen mid ay tahay maxkamaddana hadda joogno midna ay tahay maxkamadda gobolka Banaadir sidaa darteed mid waliba qof waliba waxa uu ku sheegaa qof waliba waxa uu ku sheegaa saddexda aadeysana maxkamadda horteeda fadhiya horeyna maxkamaddi darajo kood waa la wadaagnay golka waa ay ku jiraan haddana waan sheegi karnaa mid waliba waxa uu ku sheegaa inta xabadood ee uu ku dhuftay marxuumiinta Allah u naxariistay nin kastaba meesha ku sheegaa Shucayb Maxamed Faarax waxa uu sheegay saddex xabadood inuu ku dhuftay marxuumiinta si wada jir ah oo labadooda uusan midna u qasdin oo si wada jir ah ugu furay ayuu sheegay Shucayb maxkamaddu waa la wadaagi karnaa horeyna waa ay u haysaa ogolka waa ugu jira aadeysanaha labaad Bilaal Cabdullaahi Xasan waxa uu sheegay inuu shan xabadood inuu ayagoo siiyay ku wada jira labada marxuumiin Allah u naxariistay inuu shan xabadood uu ku furay oo uu la dul istaagay asaguna sheegay waatan waa qiraalka laga qoray 68 waafaqay wa aadeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Maxamed waxa uu sheegay 8 xabadood oo uusan u kala dayin Dr. Axmed iyo Macalin Liibaan midna in uu ku furay ayna ku dhacaan taas waa intaas waa qiraalkoodii waxaan marka hore qareen u ahay saddexda eedaysane ee maxkamadda hortaagan Nuur Cabdi Maxamed Shucayb Maxamed Faarax iyo Bile Cabdullaahi Xasan anigu magacii waxaa la dhahaa Wakaata Cali Xalane waxaan u taaganahay in aan ka jawaabo is-hortaagga xafiiska xeer ilaalinta uu u soo gudbiyey maxkamadda is-hortaagga xafiiska xeer ilaalinta uu u soo gudbiyey maxkamadda ma aha mid ku dhisan sharciga iyo shariicada Islaamka sababtu waxay tahay waxaan racfaan ka soo qaadanay xukunka summadiisu tahay 8 ee 2024 kuna taariikhaysan 7/2024 xukunkaas asaga ah maxkamadda gobolka Galgaduud waxay raacisay waxay soo qortay qaabka iyo habka dacwada ay u qaaday waxay muujisay in eedaysanayaasha loo aqriyay eedii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 waxay kaga jawaabeen mid mid maxkamadda horteeda markii loo istaajiyay inayan galin dambiga loo haysto abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada